qofkani waa afguye media show fadlan intaan muuqaalka ugu dagaalin subscribe dhaho kanbaleelkan furo si aad macluumaadka aan soo gelinno channelka afguye media show aad u rukumato oo kugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin aad ayaad ugu mahadsantaa daawashadaada senid waqtiga aad nasiisay ee channelka afguye media show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay